marka dadka hal iska daayo siyaasiyintuna haday baqayaan oo wax qarsanayaan hay iska daayaan siyaasadu guriyahooda iska jooga waxba ninka dukaankan inagu xiga haysta ciidan saxaafad wax ka sheegay mise way dukaankiisa haysta qofku wax laga sheegayaa waa un qof public issue soo galay mas-uuliyiinta laga hadlayo ama mareykanka ama ingiriiska meesha doontaa noqotaane qofka wariyaha si caadiya ayuu xafiisyada ugu doontaa waxyaabaha dugmentiga uu u baahan yahay somalilan iska daa dugmentiya haddaad wasiirka waraysi uga baahatay adkaanaysa inuu ku siiyo say isu soo gaadhayaan markaa baarlamaanka cusub waxaan kula talinaya sameeyaan xeerka la yado xeerka xogta xaqa xogta right to information act maaha okay saxaafada ee anigu haddaan u baahanay ee xog dowladda xaq baan ugu lahay inaan ka helo laakiin si alla maan si looga hela ma jirto wax walba waxa ka dhigayaan sir dadta degmadaydii waxaan doonaya intaan ogaada inta ceelee laga qoday inta iskuule laga qoday inta gashay yaa iskuul baa laga dhisay iskuulkan waxaan rabaa lacagta gashay inaan ogaado laguma siinayo sir bay ka dhigayaan wa qarinayaan manahayn inay shaaciyaan bay qofkii soo doontaaba u helo oo qofku soo codsan karo oo laga helo maxaa loo qarinayaa marka eeg dee mawduuca dheeraanayo inaan doonayaan galee xiriir baa ka dhexeeya saxaafadda lala dagaalamo iyo musuqmaasuq hadduu qofku waxqarsanayo oo ama wax yaro xaday ama mashruuca midia wax isu yihiin siiyey ama mashruuca uu xoogaa yari ka soo gashay yaa ama aanu jaajuurka intii looga baahnaa gelinin hadduu wuxuu u qalday in saxaafadda iyo dadku ogaadaan dhismahaas isuu galay uu ka shakeeya ma rabo hadduuse si caadi u dhisay dokumentiyada uu bixinay marka haddii corruptionka lala dagaalamo musuqmaasuq yaraado saxaafadda ina kor bay u kacaysaa xoriyadooda waayo qofka mas-uulka wax kama baqayo xitaa haddii musuqmaasuq lagu eedeeyo oo warbaahintu tiraahdo hebel waxbuu xaday dee wuu yeedhay xoreen kaale oo baadha hagaan waxa ku xaday dokumentiyadaan siinayaa wariyihii markaa ma runt runtuu sheegayaa laakiin hadda speculationka ama tuunka waxaa keenaya guuleed waa iska taqaanid oo meelihiisa iska marmarayo markaad wareysanaysa xayraanka iska ahaaba wasiir laga dhigaya durba fooq buu dhistay dee inaad ka shakido xaq baad u leedahay waa taa guuda xagaad ka keentay markii horeba adigu guriga kiradaa ku jiray inuu kuu sharaxo ina xaq baad ugu leedahay maaha inuu dibada geliyo yidhahdo maxaa been layga sheegaya iyo sharaftayda lagu cayaaraya dee hantii umadeed baan kugu aamido hantita waxbaan kula ahaaya durbana waad yaro tanaadae explain lacagta meesha kaheen qofkan ku hameeyey ee sayxan karaya uun markuu qof xidho uun yaan la dhegaysanin dadka qaar baad moodaa inaanay gamaynin qofka wax ka sheega ilaa lasoo xidho sidaasina waa narcism waxbaa ka qaldan qofka personally qofka in lagu xidho maahee hadduu kaa gardarhaado raaligelin baa mararka qaarkood ku filan mararka qaarkood magdhow baa ku filan marka qaarko waxa laga qofka in shaqada laga eriyey maalin walba warbaahinta waxaan ka daawanaa suxuuf shaqada laga eriyey sababtoo khalad buu sameyey waxaan weyn inay warbaahin weyn qof apology iyo raaligelin siisa bayn maalin walba ka daawanaa waxaynu arkaynaa maalin walba qof saxaafada oo magdhow lagu xukumay markaa saxaafadda waa lala xisaabtami karaa lakiin innaga waxaan leynay war xadhigga ka daaya xayiraadana ka daaya xitaa innaga waxay hagaasinaysaa warbaahintii bay hagaasinaysaa xayiraadan ilaa dalkeenu wuxuu baahna inuu yeesho warbaahin xor oo xoogani geeska afrika iyo adduunyada laftigeeda waxaynu ka raadinayno dan bay inoogu jirta maanta warbaahinta hargeysa ku taalla ee xoogaysata ee geeska afrika oo dhan laga daawada somalilan qiima marka magdhowga laftirkiisaba haddii wariyaasha magdhow laga qaado xeerkanba la iska daayo tacdiba malaa been may sheegteen labaatan kula dolar si haddaan kuraado maasaado maad been sheegaysa iska ilaalinaysaa waxaa weye markaad warkii soo qaato editorkaad ula tegaysaa waxaanaysaa warwarkan yaa lagu qabsan waxaa guleed u yeedho tahdiid iga eeg investigation kanaan sameeyey sharciyan ma lay qabsanaya warbaahin waliba adduunka waxa leedahay lawyer warbaahin kasta waa leedahay sababtoo wararka baaritaanka ahoo dhan lawyerkaa la mariya laa lawyerku ansixiyo lama sii daayo sababtoo ninka warbaahinta leh wuxuu ka baqayaa haddii lagu soo ashkasiyo in magdhow laga qaado sidan intuu iskama sii daynayso markay barnaamij baadhista samayso ilaa isu qareennadeedu baadhaan iska baadhaan kama baqaysan sida inta la xidho laakiin waxaa ka baqaysaa maxkamad cadaalada inta laysla togo in magdhow la weydiiyey walaa qofkani been buu iga sheegay run buu iga sheegay marka ayagu waa korriinkeenu ka hadlaynay halkaas ka imanaya laakiin dagaalkani korriin ma keenayo wuxuu keenay warbaahintii xidhanto in mise warbaahinteenna hadda dalalka waxaynu ahayno geeska afrika ugu horeeya warbaahinta qoran print media wargeysyadu ka mid yihi maye way xidhmeen because wargees caan oo somalilan ku yaalo la xayirin ma jiro marka la xayiro ma soo noqon karaya ma soo noqon karayo haatufa ka mid a warbaahinta ugu waaweyn ay somalilan lahayn xitaa afrkiisiga wax ku qori jiray afcrahu wax ku qori jiray in adduunka odhan ka iibin jiray maalin uunbaa inta la galay baa wixi baa la wada xidhay